درينكيغا لما سكوي كرو لما حساب كرايو واي كو تون قف باي دمتي هادر سدح دعوا اي تالو سدح دعوا او قاركود انو قال لهين اوكا والله قف اسلام كل هو عاون كراسك انت كاسبي ما يدو هو ينون حسن هذا ما ودين هذا الكايده ما يسترته وايو وحي دريميسا حنون كاسوه ان كو يتوان قفو في ملكيدا هو يدي دا يوغوه ريسي هل قبر اي افكا كهيستي قبر لدلتي اي سيديت كلو ايادو اي والدو هايت ان اي كل انتين دقالكي كدع عدق مدى بلد حاو اي قبل كجدو سيدح كمي دا دادكو صودا وعمينا وحي حالد دو دو كلتا عاليسا قدها ازبتا المدينة حالد دا يكو جراننا وامد قراوه دادكاسي dadka muslimiinta ayay ka codsatay inay caawiyaan indhaheeda waxaa ku taagan ilmo murugada ka muuqato waa mid xanuunkeeda leh balse qadarta rabbi meesha kama marna walaal aniga dareenkayga lama soo koobi karo lama xisaabi karo waay 11 qof baa iga dhimatay haddana 3 dhaawac ay taalo 3 dhaawac oo qarkood aan uga lahayn kulli dibka isma ka wadreen kartaa adiga laftirka هو كل ده ما يوم بيها هين أوكا ما يقصني يكون ولا ين هالكلا كين ولا يتع إمبرم يكون ولا ين وهاي أنا جا حمر وحن شو قات تضبي تبان سرنا لو علمت إذا أنا صاق لي هو يا عالم ركع يقط بيد استعلا جي كبعدين وعف ما ضغط هو بيان يقول قل هو قلت أوكا ما له حساب كرو أوكا سومالي دو قضاوني سوم حد قعد سنة هاي والله قف اسلام كل هو عاون كراسك انت كراس في مايدو ما انت دمتي وايد متي واحد دوني انت نول ان وحلي لقبت ما جرت واحد مشاه سيدا مامولك اسبيتالكو اي شيغي وحن اسكو داينا سي وريستو اهلدا كلا دوون اي ددكي كغا سو دhaawacmay balad xaawo xaaladooda caafimaad kula tacaalaya gudaha isbitaalka ee ma iisan suura galin sababtuna ay ugu sheegeen inaysan hadalku ba aboodin xaaladda ay ku jiraan awgeed kurba kurfeeda waa ilaahay gudaha isbitaal madina uu waxa lagu la tacaalaya xaaladda dadka dhaawacyada ah ee laga keenay balad xaawe halkaas ku soo dhaawacmay qoftan waa hooyo Zainab ayadoo xamila halkaas ay xabad kula soo dhacday waxayna ifka ku weysay cunuga ay caloosha ku siday oo markaasii isbitaalku ay sheegeen inay u sameeyeen gurmad oo ah sida ay markaasii cunuga ugu soo saari lahaayeen qaar kamid ah hadda bukaanada halkan lagu dabiibayo xaaladoodu waa mid markaasii iska normal ah iyadoo maamulka isbitaalku ay ka dawreegayaan sida ay noloshoodu u la tacaali lahaayeen balad xawad dagaalkii ka dhacay waxa uu hamid u dhixiyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland dagaalkaasi waxa uu hamid qasaare ka dhashay isla markaana inta badan ay waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah oo halkaas deganaa oo u badnaa fimil markaasii guryahooda ay madaaficiyo ku dhaceen marka gudaha isbitaalka soo gashayna waxaad arkaysaa fimil badan oo markaasii la jooga dadkii ka soo dhaawacmay ee halkaas laga keenay inta badan wajiyadooda markaad fiirso waxa ka muuqato murugo isla markaana waxa jirta qoys halkan ku sugan ka murugaysan qoyskooda kale ee dhibaato soo gaaray ee markaasii ku soo waxyeeloomay dagaalkii ka dhacay degmada balad xaawo ee gobolka gedo inta badan hadda degmada balad xaawo gacan ku heenteeda waxa la wareegay ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xaaladuna waxa ay tahay mid degan Fadumo Cabdi Qadir Xasan Raadiyo TV ga dalsan gudaha isbitaal Madina ee magaalada Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
لعقا ياد كدل بنكرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعقا لغا صود البابي دقدقاق لعقا هاگان واد كلاس عون كرتا غان عسيادو وحا أي ليهين أب أقارا أو أي كلاس عون كران حوكتا لعقا بحنتا مع ميشو دا انتا ينكا بدن بكهل أبكا Premier Wallet أو كلاسو دق حدا Play Store أما أب Store Premier Wallet. درينكي لما سكوي كرو لما حساب كرايو واي كوي تو قف باي غديمتي هادن سدح دعوا اي تالو سدح دعوا او قاركود ان او قال لهين اوكا والله قف اسلانا كله و عاون كرا سغا انتن كاسبي مايدو هوينون حسن هذا ما ودين هذا الكاي ما يسترته وايو waxay dareemaysaa xanuun kaas oo ah in 12 qof oo familkeeda hooyadeeda ay ugu horeysay hal gabar ay ifka ka haysatay gabar la dhalatay iyo 8 kale ayadu ay waalid u ahayd inay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo 3 kamid ah dadku soo dhaawacmayna waxay xaaladoodu kula tacaaleysa gudaha isbitaal Madiina xaaladda ay ku jiraana waa mid garow ah dadkaasi dadka muslimiinta ayay ka codsatay inay caawiyaan indhaheeda waxa ku taagan ilmo murugada ka muuqato waa mid xanuunkeeda leh balse qadarta rabbi meesha kama marna walaal aniga dareenkayga lama sukoobi karo lama xisaabi karo way 12 qof baa iga dhimatay haddana 3 dhaawac ay taalo 3 dhaawac oo qaar kood aan uga lahayn kulli dibka haysta marka dareen kartaa adiga laftirka كل دق ما يوم بيهاين، أوكا. ميقصنا كنا لاين هل كلا كان. ولا يتع، إن بدهم يكونوا لاين وهايو أنا جا حمر عن شو قات تضبي تبان سرنا. ده علم ده زي أنا صاق لي. هو يا علم رك أنا قلت بدي استقال نجي. كبعدين وعف ما ضغط. هو بيان قول قدو قلت له. أوكا. ما له حساب كرو. أوكا. سومالي دو قضاون إن سمحت قعد سنة هاي. والله قف إسلامنا كله هو عاون كراسة إنت كراس بما يدو ما أنت دمت وايد دمت واحد دونا أنت عن أول يوم عليه لقبت ما جرت واحد مشاع سيد ما ملك زبته القوي شجع وحن يسكت يينا سي ورسته أهل ذاك الدون أدت كي كجس ودا وعمي برد حاو حال ضوضاء عفمات كل تعالى يجودها إزبته الك إيه ما يسنس ورجلن سببتنا يجوش شجع إن إنسان هذا الكوبا أبوذن حالة داي كتران أوي كرب كرفيدة وإلهي قده هزبتها المدينة أولو حلو لتا عالية حالة ضدت كدا وعيدة هاي لغا كان بلد حاوي هالكا سيكو صودا وعمي قفتن وهو يزينب أيضو حاملة هالكا سيحبت كلا صودا عدي وحين إفكو كويسي عنقاي علوشكو سيدي ومركاسي إزبتها لكو أي شيغان إني أسميين قرمت دو آسي داي مركاسي عنقو أغسو صاري لهاي قار كمي دا هاد بوكان دا هالكا لغو دبي بيو حالة دودو وامد مركاسي هسكو نورم الله يدونا مامولك إزبتها لكو أي كدو وريقيان سيدا أي نلوشو دو أولا تعالي لهاي بلد حاوة دقالكي كدا عيو حاوة هامدو دحيي عدمد دولد فدرالك الصومالية يوكوا مامولك جبلان dagaalkaasi waxa uu ahaa mid qasaar ka dhashay isla markaana inta badan ay waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah oo halkaas degana oo u badnaa fimil markaasi guriyahooda ay madaaficiyo ku dhaceen markaad gudaha isbitaalka soo gashayna waxaad arkaysaa fimil badan oo markaas la jooga dadkii ka soo dhaawacmay ee halkaas laga keenay inta badan wajiyadooda markaad fiiriso waxa ka muuqato murugo isla markaana waxa jirta qoys halkan ku sugan ka murugaysan qoyskooda kale ee dhibaato soo gaaray ee markaas ku soo waxyeeloomay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo inta badan hadda degmada Balad Xaawo gacan ku heenteeda waxa la wareegay ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xaaladuna waxay tahay mid degan Fadma Cabdi Qadir Xasan Raadiyaha TV ga dalsan gudaha isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxa kamida
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet. Drinkiga lama sukoon karo lama xisaab karayo way ku 12 qof baa iga dhimatay haddana saddex dhaawac ay taalo saddex dhaawac oo qaar kood aan uga lahayn oo ka Soomaalidu ku daawaneen sumxad ku codsan lahayd walaal qof islaana kulli wuxuu caawin kara asaga intan ka qasbi maydo hooyoon xasan aadan ma awoodeen hadalka ay i dhameystirto waayo waxay dareemaysaa xanuun kaasoo ah in 12 qof oo familkeeda ah hooyadeeda ay ugu horeysay hal gabar ay ifka ka haysatay gabar la dhalatay iyo 8 kale ayadoo ay waalid u ahayd inay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo saddex kamid ah dadku soo dhaawacmayna waxay xaaladoodu kula tacaaleysaa gudaha isbitaal Madiina xaaladda ay ku jiraan waa mid garow ah dadkaasi dadka muslimiinta ayay ka codsatay inay caawiyaan indhaheeda waxaa ku taagan ilmo murugada ka muuqato waa mid xanuunkeeda leh balse qadarta rabbi meesha kama marna walaal aniga dareenkayga lama sukoon karo lama xisaab karayo way 12 qof baa iga dhimatay haddana saddex dhaawac ay taalo saddex dhaawac oo qaar kood aan uga lahayn kulli dibka haysta marka waa dareen kartaa adiga laftirka هو هو kulid dad dhaqmay un bay ahaayeen oo ka ma qasna ku noolayeen halkii laga keenay walaal taa imbaro me ku noolayeen waayo aniga xamar waxaan joogaa 17 sano bay cilmadeediyana soo galay hooyaal mar halkaan igu tibid isbitaalan geeyay ka bacdan way caafimaad qabtay hubiyaan gurigooda ugu taga oo ka ma la xisaab karo oo ka Soomaalidu ku daawaneen sumxad ku codsan lahayd walaal qof islaana kulli wuxuu caawin kara asaga intan ka qasbi maydo maya inta dhimatay waa dhimatay waxaan doonayaa intaan nool in wax la ila qabto ma jirto wax dhimasho ah sida maamulka isbitaalku ay sheegeen waxaan isku dayay inaan sii wareysto ehelada kala duwan ee dadkii kaga soo dhaawacmay Balad Xaawo xaaladooda caafimaad kula tacaalaya gudaha isbitaalka iyo ma iisan suuragalin sababtuna ay ugu sheegeen inaysan hadalkuba aboodin xaaladda ay ku jiraan awgeed kurba kurfeeda waa ilaahay gudaha isbitaal Madiina uu waxa lagu la tacaalaya xaaladda dadkii dhaawacyada ahaa ee laga keenay Balad Xaawo halkaas ku soo dhaawacmay qoftan waa hooyo Zainab ayadoo xamila halkaas ay xabad kula soo dhacday waxayna ifka ku weysay cunuga ay caloosha ku siday oo markaas isbitaalku ay sheegeen inay u sameeyeen gurmad oo ah sida ay markaas cunuga ugu soo saari lahaayeen qaar kamid ah hadda bukaanada halkan lagu dabiibayo xaaladoodu waa mid markaas iska normal ah iyadoo maamulka isbitaalku ay ka dawureegayaan sida ay noloshoodu u la tacaali lahaayeen Balad Xaawo dagaalkii ka dhacay waxa uu hamid u dhixiyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkaasi waxa uu hamid qasaare ka dhashay isla markaana inta badan ay waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah oo halkaas deganaa oo u badnaa fimil markaas guryahooda ay madaaficiyo ku dhaceen. Marka gudaha isbitaalka soo gashayna waxaad arkaysaa fimil badan oo markaas la jooga dadkii ka soo dhaawacmay ee halkaas laga keenay. Inta badan wajiyadooda markaad fiiriso waxa ka muuqato murugo isla markaana waxa jirta
قويس هلقان قوسوغان نا كامورو جيسان قويس كودا كلا اي دباتادو سو غاري اي مركاسي كوسو وحيالو مي داقال كي كدعا ديقمدا بلد حاوو اي قبل كجدو انت بادن هادا ديقمدا بلد حاوو غعانكو هين تيدا وحا لو ريجي عيدا ما كاترسان دولادا فدرالكا سوماليا حالادن وحا يتاهم ميدقان فاطمة عبدو قادر حسن راديا هي تيفي قدلسان ودا هزبيتا المدينة اي مقالاد مقدشو Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo MasterCard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet